in ka badan 400 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Carratuul ee duuleedka magaalada Gabiil ayaa wax la soo gaarsiiyay deeqa koobnayd raashinka noocyadiisa kala duwan iyo waliba agab kale waxana deeqdaasi dadka danyarta soo gaarsiiyay isla markaana iska kaashanayay hay'adaha ARC Kuwaiti iyo sidoo kale hay'adda MyCare iyagoona muddooyinkii u dambeeyay ku hawlanaa taakulaynta dadka danyarta ee ku nool deegaanada kala duwan ee Soomaaliland waxana ugu horeyntii halkaasii hadalka iska daba qaatay Yuusuf Cabdillaahi oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee hay'adda ARC Kuwaiti iyo sidoo kale Yuusuf Khibro oo ka tirsan mas'uuliyiinta hay'addaasi waa maanta maalintii afraad ee hay'adda ARC ay ku hawlan tahay gaarsiinta afurka macaawinada ka bisha Ramadaan dadkeena Sooman taas ugu hoggaamiyo gudoomiyaha guud ee hay'adda Ibraahim Nuur Jaamac Guure oo isna la socdo inuu helinaya hay'addu u taagan inay dadkeena u gargaarto waxaan joognaa maalintii afraad sida la sheegay waxaan joognaa magaalada Gabiilay magaalo u dhow oo la yiraahdo Carratuul oo u jirta ugu yaraan 8 km meelahaas u jirta magaalada Gabiilay waxaan runtii aad u jeedaan halkan fadhiya dad maaragtay u baahan in maaragtay wax la gaarsiiyo halkaas oo ay u yimaadeen hay'adda MyCare oo ka timid magaalada dalka Malaysia runtii waa dad runtii jeclaystay dadkooda walaalahooda inay la qaataan dhibka jira inay gaadhsiiyaan wixii ay awoodaan rabadaanta inay maaragtay dadkan oo isugu jira dad maata dad dumar iyo ragba labadaba isugu jira xaqiiqdii aad baan uga mahadcelinaynaa haddaan nahay hay'adda ARC gaadhsiinta ay soo gaadhsiiyeen walaalaha reer Malaysia oo Malaysia nooga yimi Malaysia inaad garanaysaa intay jirto dadka muslimiinta aan saas oo kale inay isugu gurmeen dan meel kasta ay joogaan waa wax lagama maarmaan ah aad baan ugu mahadinaynaa maanta waan wada soconaa maca gudoomiyihii hay'adda Ibraahim Nuur Jaamac waan wada soconaa dhamaantayo waxaan jecelnahay inaan maaragtay halkan marka aan dhameyna aan u sii gudubno magaalada Boorame oo iyadana qayb ka mid ah aan u gaarsiin doono maaragtay saladan oo kale ama qadaadkan oo kale aan siinayno cuntadan dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayay afka hay'adda MyCare oo laga leeyahay dalka Malaysia I feel very honored and blessed to be here today with my brothers and sisters in Arat this is our third day here in Somaliland and we are very happy to be here to share what we have with our Muslim brothers and sisters here dadweynahan deeqda la soo gaarsiiyay oo la hadlay telefishinka Star ayaa si ballaaran ugu mahadceliyay walaalahooda muxsiniinta ay deeqdan soo gaarsiiyay waxayna Alle uga baryeen in miisaanka xasanaadka ugu daro waxaan u mahadnaqanaa dadka maanta halkaan keenay ee raashinka inta leegna siiyay ee walaalaha ayaa waxaan u mahadnaqanaa waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa kuwa ka shaqeeya kuwa noo soo hantisay kuwa noo soo qabanqaabiyay ee hadiyadan maanta aan dul fadhino ee kamaradaheedu iyo qalabkeeduba u dhan yihiin kuwa noo keenay ayaanu leenahay thank you waad mahadsantihiin annaguna mar unbaanu dee noolaanlahe abaalkiina gudi doonaa insha allah waxaan leenahay jasallaa khayr ilaahay ha idinka jasaa siiyo ayaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanteen bana waxaanu leenahay kuwii isbarasho hor leh oo khayr leh oo faa'iido leh kala hela ilaahay casa wajalla ha inaga dhigo wuxuu qabnaa cadiyad ilaahay keenay walaalaha inay noogu soo dhiibay way mahadsan yihiin waxaanu qabnaa wanaag inuu noo keenay ayaanu qabnaa